kuxigno badda cas 2014 wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka arimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa gaaray degmada Tawfiq ee gobolka Mudugga halkaas oo ka socoto dadaal lagu soo afjarayo culada dhex taala laba beelood oo ka soo kala jeeda maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka Puntland wasiirka wasaaradda arimaha gudaha maamul goboleedka Puntland maxamed abdirahmaan dabacad ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in nabada la xoojiyo oo aan haba yaraatee dib loo soo celin culadii gobolka mudug ee aafaysay wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug ay si wada jir ah uga shaqeeyaan nabada isagoo meesha ka saaray cid saddexaad oo soo dhex gali karta labada maamul ee dadkoodu dirirtu dhex martay hadalka wasiirka wasaaradda arimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa ku soo beegmaya ayadoo maamul ka hor saraakiil ka socda ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis xabad joojin ah dhex dhigeen labada beelood ee dagaalamay maamul goboleedka Puntland oo Tawfiq u aqoonsan degmo ka tirsan deegaanadeeda ayaa marar badan colaad ka soo laalaabatay ma jiro xal waara oo laga gaadhay colaadaasi balse hadda waxay u soo mariyay qaateen maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug sidii colaadaasi ka dhaxurtay dadkooga ay u damin lahaayeen waa Nasir Abdulqadir Abdulwahab Nasir Talasami Badcas 24 TV kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda